ومناسبة سمي قام كيدو أدو سري سلوسي وغا سمي وفريتان كا محد كا براشدة علوم تسلام كا تكوين العلماء وساكا لغدا فري دقمدة محمود هايبين مقالة دار جيسة هدبا مناسبة دنو سمي قام كيدو أدو سري سلوسي وغا سمي أيا غورين با وحاكا سوقيب غلي علماء الدين عقال والدين إيا وليبا ددوينا عكو دقان دقمدني وحاو غورين با مناسبة دني فري معمولها مركز كان تكوين العلماء مامول عبد الرحمن محمود حسين او كورمي مركز كان اي هاتن كفرين دق مدني اي وليبا وحيابا وقبان دونو ارديدا وحكا بران دون تن مركز كان اي وليبا وچيد كو مركز كان لو اساسي هل كو يكسن ايو وحانا هذا الذي سي كمي داها هدي ان بل سور يرو كوبان كبحي مركز مركز كوبات محال لو اساسي ماشا تعالى هدف كل لو اساسي لافر قضبان كتل ماما قضب كوبات وحاويه waxaan aragnay inuu markaska horto gaar ahaan xaafadani inay horto markas cilmi ay u baahan tahay maraakiistu inay ka wada fog yihiin aan qodobka labaad guud ahaan umada muslimiintu maanta inay u baahan yihiin goob tacliimeed oo diintooda ka qaataan diintoodana ay kala kulmaan marka aan qodobka saddexaadna waxa weeyaan luqadda carabiga ahayd oo de garabka lagu riixayo gaashaanka loo daruuray aad moodana ma garanaysaa inay meesha ka sibaxayso inqiraadayso ummada muslimka ay waajib ku tahay inay luqadda carabiga ay barato soo celiso taas oo markaa tamhiid u noqonaysa barashada iyo fahanka kitaabka iyo sunnada qodobka afraad ihsaas yeena markaa dare aanu dareensanahay oo aanu qabno dareen diiniya maadaama qofku deeu diin u dhigtay mas'uuliyad ba saaran in markaa diinta ka qayb qaato de wixii uu gelinayo inuu geliyo haday maskax tahay iyo haday aqoon tahay iyo haday xoog tahay ba taana oo markaa aan ka soo dhambalanayna Ilaahay subhanahu wa ta'ala qowlku uu yiri wadaa'iyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan munira qodobka labaad hadaan u gudbo ee markiska aanu yar tilmaami lahayn markisku aan marka koobaad Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu ku guuleeyay inuu markaa helay guri ka kooban laba dabaq dabaqa koobaad wuxuu ka kooban yahay saddex fasal iyo saddex maktab saddex xafiis xafiiska idaarada iyo maamulka xafiiska marka aan shuunta ardayda iyo talabada xisaabsan iyo hal maktab oo aan ugu talagalnay gabdhaha macallimaadka ee ka hawlgali doona insha Allah ama kama hawlgalaba iminka markiska dabaqa labaadna wuxuu ka kooban yahay shan fasal iyo xafiiska macallimiinta ee ragga macadku guud ahaan Ilaahay idinkii horta wuxuu soo dhaweynayaa una furan yahay cid kasta oo waxaan ku wari talo iyo cilmi iyo aqoon intaba isku garab taagaysa ama halka doonaysaa inuu ka fuliyo ama inuu marka macadku wax ku soo daro macadku si guud waa soo dhaweynaya macadku Ilaahay idinkii culimada gacmo furan buu furaya waanu soo dhaweynaynaa culimadu waa culimadeedii waa kuwan wax ka baranay waa kuwan maanta waxaan ku wari na garab jooga waxaan leenahay wax kasta oo barnaamijsho oo dacwada oo khayra aad horay wadeen iyo kuwan hadda ku fikiraysaanba macadkaas waa idin mafduux waxa iyaguna munaasabadani kelmado dhiirigelin iyo waliba soo dhaweyna ka soo jeediyay مرد شرف تي لغو سو ما موسى مناسبة دنائي كميدة هايين شيخ موسى تامع عبدي قدوميا قدد وناك فرست تموريد سومالي لان شيخ أبي علي محمد قدوميا كحيينك تامع عدى بذر شيخ عبد الرحمن أو أحمد عبدي مفسر كمسجد كعلي متاني مقالة دار قيسة إيا شيخ عبد الله محمود آدم قدوميا مواسسة الكرم كشغين تاريمها دعودة أيا دمانتود بسود ويي furitaanka maxadka lagu baran doono culuumta islaamka takween ulama waxaan hadalladoodi kamid ahaa waxaan soo dhaweeyneynaa oo inu gacmo furan ku soo dhaweeyneynaa oo inu ka faa'iideysanayna insha Allah ta'ala maxadka inoogu soo biiray xafadeenin oo laga waramay himiladiisa iyo hor socodkiisa oo isleeyahay wax badan baynu ka fahanay macadkan inuu yahay kii aynu maanta u baahneen ee xaafada la inooga furi lahaa waxaan ku darsan lahaa in Ilaahay subhanahu wa ta'ala macadka marka barakeeyo aasaas wanaagsan marka ka dhigo soo kordhay kuna soo biiray marka macaayida wadankeena ka jirtay waa in macadku waxaan ku talin lahaa marka uu noqdo sidaad sheegteen mid ka gadisan macaayida kale markaad soo marteen macaayida kale waxa ka dhiman waa in lagu kabo oo waxa weeyo noqdo macad buuxiya dhamaan baahida ardayda marka ay leedahay macadkan maanta barakeysanayna furinaana wuxuu ku soo beereysaguna geediga weyn
ee loogu jiro in diinta dadka la baro aad iyo aad iyo aad baan ilaahay ugu mahadinaynaa culimada hawshaas soo hindistay ee ka soo fikiray ee go'aansaday ee ku dhigrideyna oo ducaynaynaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa uu idin waafajiyay ilaahay waxaanu ka baranay ilaahay inuu hirgeliyo oo sidaa ugu talagashay inay si ka wanaagsan insha allah uu noqdo wani soo dhaweynaynaa maxadkan iyo maamulka furay iyo macalimiintaba waxaananu leenahay mas-uuliyadda allaha idin ku xiltiro ilaahay idin ku xiltiro muhiib sariyaan warbaahinta nolosha islaamka hotel yemen oo saciid ee magaalada hargeysa